dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media, fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sargo meel ka furuda wararkii ugu dambeeyey. Waa duhurnimo talaadaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Fadeexad culus lacag laga qaaday bangiga dhexe oo Filla Soomaaliya la geeyey oo aan weli la soo celin, isla markaasina Filla Soomaaliya ayaa doonaysa mar haddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo xilka lagala wareego lacagtaasi inay horey u qaataan. Xogayaasha calansida media ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacag malaayiin doolar ahi dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Abriil. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa sababta bankiga looga soo qaaday lagu sheegay in laga cabsi qabay ciidamadii hubaysnaa ee soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo Filla Soomaaliya sheegtay in ay qorsheeyeen in la dhaco bankiga dhexe ee Soomaaliya. Taas ayay sabab uga dhigeen. Ma cadda sababta aan loo soo celin lacagtaasi, maadaama ciidamadii ay ka baxeen magaalada Muqdisho waxaana suurtagal ahi in weli ay jirto cabsi marka hore loo saaray, maadaama xaaladda Muqdisho ay saacad kasta isbedeli karto ama inuu jiro qorshe kale oo laga leeyahay lacagtaasi si loo musuq maasuqo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in lacagtaasi aan dib loo soo celin kadib markii ay degtay xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo ay guuldaraysteen dadaallo badan oo ay wasaaradda iyo mas-uuliyiinta bankiga sameeyeen. Saraakiisha bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa aaminsan in ay aad u adag tahay soo celinta lacagtaasi oo la sheegay in markii hore si fudud lagu bixiyey lacagtaasi, gacantana uu ku dhigay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ay aaminsan yihiin in ay fududeen oo ay heli kareen goobo kale oo lacagtaasi la geeyo. ciidamadii soo galay magaalada Muqdisho isla markaasina diidanaa muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo, kuwaasoo looga cabsi qabay in ay boobaan goobo badan, ayaa dib uga laabtay goobihii ay ka soo baxeen ee furimaha dagaalka kadib heshiis laga gaaray waxyaabihii sababay in ay soo baxaan ee muranka doorashada Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidaasi marmarsii ka dhigtay mar haddii ciidamadii dib loo celiyey. ciidamadii intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho hal qof lama dhicin, waxna lama dilin, qaraxna kama dhicin. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo iyo tiimkiisa ayaa sabab uga dhigay in ciidamada badbaado qaran haddii ay weerarka sii wadi lahaayeen gebi ahaanba bankiga dhexe ay dhici lahaayeen. Laakiin ciidamadii iminka bannaanka ayay joogaan, difaacoodii ayay ku laabtaan. Maxaa lacagta qaranka ama ummadda Soomaaliyeed canshuurta looga qaaday loogu soo celin waayey bankiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya? Si kastaba ha ahaatee, lacagtaasi gacanta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayay ku baxday. Dhinaca kale, bam gacmeed lagu weeraray saldhig ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya bam gacmeed lagu weeraray xaalad fiidkii fariisin ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ciidamada ku sugan ee AMISOM. Qaar ka mid ahay dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa kadibba ay maqleen rasaas xooggan oo halkaasi ka dhacayay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen ruuxii ka dambeeyey bambada lagu tuuray saldhiggaasi. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa ahaa bilihii lasoo dhaafay mid aan wanaagsanayn, isla markaasina xaalad kasta ay ka dhici kartay. Si kastaba ha ahaatee, Jowhar ayaa iminka waxa isugu darsoomay fatahaad xooggan oo ku dhufatay deegaanadaasi, maadaama wadooyinkii iyo garoonkii ay xiran yihiin iyo falal amni darro oo mar kasta halkaasi ka dhaca. Abaaro iyo daadad waxay u baahan tahay marxaladda hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood, hadalba hadalka uu uga fiican yahay isoo dhowaanta heshiiska. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay, asagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen, markii uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun limaa yashaa. Asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey. Wuxuu yidhi: min bacdi an nazaqa ashaydaanu, shaydaanku markuu fasaadiyey kadib, baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii iyo walaalahay dhexdooda. Waxaana la ogyahay asagoo inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin uu dhacay, laakiin markan oo kale waxaa la yidhahdaa qalbiga qofku waa la ilaaliyaa, xataa qofkii wax laga sheeganayo waxbaad iga hadlaysay waxbaad iga xumaysay lama yiraahdo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xusuusta ma xiriiriyo qofkii soo gocda waxyaabihii la soo maray ee gadaal fiiriya, in horey loo socdo ma lagama sugaayo. Marka saas daraaddeed, in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaya ee horumarka shaqaynaya. Mas-uuliyadda Islaamku Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wayastakhlifakum fil ardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay dhulku idinka dhigaya wakiil, wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Marka xaaladu noqoto, Ilaahay lama iloobo. walaa takuunuu kaladiina nasu llaaha
فأنساهم أنفسهم كو إلهي هلماما مركا حالدا كجيرانو مركا أيغا سمو مغض أو كلي وحوغا طمع كجيرا يي كلي افيرنايو ان فيرين ان ساسو كلا نقنينا شعبنا وحا سارن أيغانا إن خيرك كقيب قاتان أو إلهي وحو إلهي ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وحاك الله ما أنت أدركيسان بشارعة وباقان سوى ذا جيرا أو جيدنايا أنت إسهيلي كرتي علماء الصومالية بلد كان جوكتيا هل قول علماء ما وذا قاضوا لكن هدانا مركي أو نباتي أي جيرتو أما ميل أي قبتو قفل وميش أو جوكا يكسر دقاقا سي دبكا سلوات دمي علماء ما أنت ميش سوى إماتي وحي دب دم سويهين في النص الصومالية أو ودن كديبو العليسة إنه يكدقان أو إدهان أنت حمر جوكتين إسهيلي كرني aya annagu aan waqti dheer si qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaan nabadeed aan umada Soomaaliyeed u gaarsiino gobolada Soomaaliyeed nasaas soo kale culimada joogta waxaan ugu baaqayna ayagana saas soo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyi galiyaan bulshada u sheegan in la sameeyo raayi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmeynaya umadu inay nabad hesho in hor loo socdo in la is walaashado wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaar ah inay galaan oo ay xalliyaan نبي محمد صلى الله عليه وسلم من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم قفكي أن أرمها مسلمين تأن سكحل سارين أيها كمان من أهل مركا اهتمام كان يوحى أن جبا أن سوبحي وحوي هاي يعني درين كان دريمينه ومدينه حالة يكون سوانتها جدا هذا كل بعطيسن بنان كدت كان نجدير عرور تودي أهل سكو جيران تربية تودي الدين تودي وجعلها ودن كود دقة إلى دب وصل نقدان سي أي أقام كودي سلاني مدود إسوي حجيان كوا جدا كوجير وجعلها ina shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo wadanku isu furmo oo nolol wanaagsan wadankeenu ka abuurmo si lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay nabi wuxuu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam salaada iyo soonka iyo sadaqada waxa ka fadli badan dadka oo la heshiisiyo ala una biukum bi afdala min darajati salati was siyam was sadaqa qalu bala ya rasul allah qala islahu dhati al bayn fa inna fasada dhati al bayn hiya al haliqa la aqulu annaha tahliqu al sha'ra walakinaha tahliqu al din nabi saas ayuu ina leeyahay marka waa cibaado ayaan u soo baxnay musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekeynayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ku faa'iideysano qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo si lagu tilmaamay xadiiskan oo ahaa miftaaxan lil khayr khayrka inuu furo miqlaaqan lil shar shartana inuu xiro taasina dunida aakharna ku libaaneyna waa mahadsantiin waxaan idin ku bishaareynaa insha Allah ta'ala sababka soo socodana culimadu inay saas u garab taagantahay umada Soomaaliye si horumar u gaar lahayd inta maqan loo raadin lahaa marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulli wada waxaan ugu baaqaynaa midnimo culimada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragtida hadii loo kala duwanaado xataa maslaxada guud ee wadanka ayaa loo midoobayaa wa maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah kulan lagu xalinayo xiisad u dhaxaysa cabdi xaashi abdullahi iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka uu soo adeegsaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa waxa xalay ka dhacay magaalada muqdisho wuxuuna u dhaxay cabdi xaashi abdullahi axmed madobe iyo saciid dani shir u dhaxay gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi abdullahi iyo madaxweynayaasha jubbaland iyo budland ayaa ka dhacay hoteelka ku yaala airportka kaas oo looga wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan hanaanka loo magacaabayo xubnaha guddiyada doorashada ka soo galaya gobolada waqooyi Soomaaliland arinta Soomaaliland ayaa ka mid ah qodobada ugu adag shirka golaha wada tashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho khilaaf culus oo u dhaxeeya labada garab oo ay u kala qaybsameen siyaasiinta gobolada waqooyi ayaa ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiyada doorashooyinka ee ku matalaya Soomaaliland ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa kala hoggaaminaya labada garab oo ay u kala qaybsameen siyaasiinta gobolada waqooyi waxaana la sheegaya inay fashilmeen kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay uga wada hadleen khilaafkooda farmaajo ayaa soo adeegsaday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa doonaya in arrintaasi si wanaagsan loo xaliyo maadaama garbihiisa ay taagan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka Dani iyo Axmed Madobe madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble oo iyagu maalmahan ka shirayay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa siyaasiinta gobolada waqooyi ka dalbaday inay xal ka soo gaaraan khilaafka u dhexeeya isla markaasina ay shirka ku soo celiyaan go'aan midaysan hase yeeshee garabka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shalay shaaciyay qoraal dhigayay in lagu heshiiyay hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiyada balse ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo gadaal ka riixaya farmaajo ayaa durbadiiba diiday intaas kadib gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa gelinkii dambe ee shalay u yeertay saxaafadda balse markii ay tageen hoygiisa oo uu kula hadli lahaa ayuu codsi uga yimid madaxda Puntland iyo Jubbaland isla markaasina kulan degdeg ah halkaas ku yeeshay Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa Cabdi Xaashi ka codsaday in saxaafadda uusan la hadlin iyagoo ka digay in hadalkiisu uu arrinta cirka ku sii shareeri karo waxayna ugu yeereen
كلن حالي كدعي مقالة مقدشو وحا سيداسي كباقد شركي جرائد عبد حانش وقبان لها ورباهن تا وحان ورياشي تغي قوبتا لغو ورقليي إني ماشي إساقا تغان لنكا كلا رئيس الوزارة الروبلة أيا قابل قدومي عبد حانش شري وحونا حفيز كالروبلة شاعيي إن كلن كاسي وكسور دماضي إس أفقارد علوس رئيس الوزارة حيل قارسين تا محمد حسين روبلة أيا لكل مي عبد حانش إسلامر كاسيني كلن كاسي إس أفقارد أيو كسور دماضي كدب أيه وذا كولمان داني أحمد مدوبي هدبا قدبا دا ورسحا فريدك لغو شيغي إن لغو هشيي أيا وحا أي كليهين إن سياسيين تكا سوجيه دا قبل دا وقوية سوما إلا نوسكو دوبان أي أمدح بنانا دان ما ملك دورشوين كودا إن سياسيين تكا سوجيه دا قبل دا وقوية سوما إلا نايسي ودجر أي أردستان قد سره إي جيهين تا ما ملك دورشوين كا أو آنكا يرين شن كان بدنين إلا سغال حمنوت إن دورشا دا حلبانا دا قبل دا وقوية لغو قبتو xerada ciidanka ee afisiyone iyadoo amaankeeda loo xilsaaray ciidamo gaar ah oo ka socda booliska Soomaaliya AMISOM goob joogayaalna ay ka yihiin warbaahinta beesha caalamka iyo daneeyasha doorashada 2022ka dhinaca kale raisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa sheegay in warqadani ay tahay mid waxba kama jiraan ah wuxuuna hadalka Mahdi u muuqdaa inuu yahay mid uu kaga soo horjeedo eedeynta loo jeediyay ee ah inuu diidan yahay إن دسمها قدiga دورشوين كسومالنان لو ديسو قاب هشيس لغو يهي تا أيا داد بدن وقاتي إن قدال اوكاري حيو مدحوينا وقتي سنماذي فرماجو سيكستوها أهاتي أرنت حلبانة دا سومالنان أيا شركة ودا تشيغا كسعودة حمر او يهي قضب كوغو العلوس مرها دي او شاعي ورقاد داسي عبد حانشي كدبنا او ديد الرئيس الوزارة كوحيقين كدالكا وحا معقول عن مدحوينا وقتي سنماذي فرماجو إنو كو قتاريو مستر قوليد شركة كسعودة مقالة مقدشو سي او فشل دغايستو اوغو هدادان حالكا خيبكا نقون وحاد خيبكا تهي لباتة دالكا